عليكم السلام ورحمة الله. شو هو هذا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام دمانتين. انت كجرت ايو انت مغلي دونتا كليب كان دقيسن دونتا انت كل جن وايد السلامي سومالي ودن وان سلامي الهي سبحانه وتعالى انا وحن كبري يا سومالي دا حالت دا هدا اي كجرتو حالت كفيا عن انو اقو بدلو وعربا انا كهدلو موضوع very sensitive لكن وايد عند مودن عاد لو قبو او قيلدي سو اي سوشيال ميديا عاد هايستو ان ارينتا كوسابسن مغالدا عاصمدا اي مقدشو ان وهاي كيساي بوق ان ماركا ان وخبان ربا ان كيرهدو waan kala rabaa inaan wax ka yiraahdo in qadiyadii shalay ka dhacday baarlamaanka ayadana wax baan rabaa inaan ka yiraahdo aleekum salaam wa rahmatullah kulligiin soo dhawaada in marka clipkan waa very sensitive waana politics waxa rabaa inuu gaaro cid kasto oo xaq u leeyahay hesho oo arintan khusayso marka kulligiin insha Allahu ta'ala share gareeya een sayidad badan u gaarto oo dad badan ay warkaan u maqlaan een waxaan wax ku dhisayaa markaan arimahan ka hadlayo een aqoon iyo cilmi iyo xaqaaiqda iyo facts ka jira oo ku saabsan arimaha caasimada ee waxaan kala rabaa inaan ishaaro dadka concern koodu waa muhiim in laga jawaabo dadku aday wax rabaan ama wax diidan yihiin dadka consent-kooda rabitaankooda iyo nicistoodaba waa in labadaba laga jawaabaa haday wax nacaan dadka oo wax ay dhibsanayaan waa in xal loo helaa waxaasi inay ka baxaan meesha hadii ay dadku wax rabaan oo wax jecel yihiin waxaasina ay maqan yihiin sidii waxaas loo suurtagelin lahaa ayadana waa arrin muhiim ah in laga hadlo magaalada Muqdisho waxay u ahayd Soomaaliya caasimad muddo hadda laga joogo aad waqti u dheer gumaystihii ka hor kolley dadkii barigaa deganaa oo degaan ahaan dhulkaas deganaa ayaa ogolaaday in lala dego oo Muqdisho ay noqoto magaalo caasimada Muqdisho dad aad u tiro badan baa markaa ukuntoodii dhigtay oo degay waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhacay markaa kadib dawladdu inay maalgelinteedii oo dhan ay ku jihaysay inta ugu badnayd more than 90% Muqdisho waxaa markaa waayadan hadda soo badanaya dadkii localka ahaa oo deegaanka Muqdisho asal ahaan deegaan u lahaa oo consent ka muujinaya oo raba magaaladii Muqdisho ahayd oo caasimadda Soomaaliyeed ahayd inay ka baxdo qaabkii ahayd meel mushtarak ah oo la wadaago oo ay u baxdo meel dad gaarihi ay leeyihiin oo ay iyagu si gaara ugu tashadaan oo aan ahayn inay mayor iyo ka noqdaan iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka ay noqoto inay la wareegaan oo ay rabaan maamul goboleed inay ka sameystaan marka kow anigu arintaa horta dacwo kama qabo qofku xaqba u leeyahay deegaanka qofka iska lihi xaqba u leeyahay inuu aayihiisa iyo danihiisa iyo meeshiisa ka tashado laakiin su'aalaha isweydiinta leh waxay tahay there are consequences ama waxyaabo ka dhalanaya arintaa hadii la damco hadda in lagu dhaqaaqo marka koowaad waxay rabtaa in la plan gareeyo horta caasimad meel hadday noqoto oo marka hore lagu heshiiyo constitution-ka lagu qoro yaa iska leh inaan ka jawaabaan rabaa
wadamada adduunka ku yaalla oo dhan, magaalada caasimadda u ah waa loo siman yahay, lama kala xigo. Dadka deegaanka iska leh baa waxay ogolaanayaan marka lagala wareegayo oo magaalada caasimad laga dhigayo, waxay ogolaanayaan lahaanshihii iyo mulkigii dhulkan ay iyagu leeyihiin inay ka tanaasulaan oo ay uga tanaasulaan dowladda. Washington DC baa ka mid ah. Washington DC center bay waxay u ahayd laba gobol oo Maraykana oo South iyo North la kala oran jiray, New England States iyo isteedyadii Southernka ah oo ku kala duwanaa iskuna hayay masaa'il ay ka mid tahay slavery-ga. Dhexdhexaad bay u ahayd, mana ahayn magaalo jirta iyo gobol jira, midna ma ahayn. Taariikhdaas horta bal dib ha loo akhriyo. Waxaa laga gooyay dhulkaas Baltimore, Maryland iyo waxaa laga gooyay iyo Virginia. Qaybna xaggaa laga jaray, qaybna xagga dhul go-aan baa la sameeyey. Dhulkaas District of Columbia loo bixiyey, keligeeda state ah, state madax bannaanna wey. State-kaas dhulkiisa asal ahaan waxaa iska lahaa Virginia iyo Maryland. Virginia iyo Maryland ma sheegan karaan dhulka, khalaas waa ka dhintay. Heshiiskii 1790-gii ay saxiixeen oo ay ogolaadeen meel caasimada oo dadka u dhexaysa inay noqoto buu kaga dhintay dhulkaasi oo kaga wareegay. Hadday saa wax u dhaceen Soomaaliya oo Muqdisho ay noqotay meel cid waliba ay timi oo dhisatay oo ay degtay, haddii dadkii deegaanka waagii hore lahaa ay leeyihiin markii horena heshiis kuma aanaan bixin, constitution qoran iyo saxiixiye lagu heshiiyey oo qoranna ma jiraan, ma garanaysaa, raallina kama ahin inay caasimad ahaato. I believe inay xaq u leeyihiin arintaa in la entertain gareeyo, laga wada hadlo iyadoo buuq iyo dagaal iyo waxba la gelin, in laga wada hadlo oo looga wada hadlo bal sidii markaa xal loogu heli lahaa mushkiladaas. Waa mushkilo soo korortay, aragti dadkii deegaanka ahaa ay qabaan hadday jirto. Marka waxyaabaha la sameeyo markii la damco hawl noocaas oo kalaa in la galo, waxaa ugu horreeya wax la yidhaahdo horta referendum. Referendum waa in la qaadaa, heshiis waa inay ku yihiin dadka deegaanka ahi, majoritigoodu waa inay ku qanacsan yihiin meeshaa in laga baxo. Consequences baa imaanaya. Meeshaa dad badan oo degan baa jira, guryo kule, bisnisyo kule, waxaa jira dhismayaal aada u tiro badan iyo investment xoog leh oo ay dowladdu leedahay. Xal in loo helaa la rabaa. Waa qoladaa meeshaa la wareegto gobolka Muqdisho la wareegto tiraada annagaa iska leh, waa inay u diyaar garowdaa financial burden oo ay iyagu inay lacag la soo diyaar garoobaan weeyo, kharash badan inay la yimaadaan oo ay ku talagalaan cid kasta oo dhul hadda ku leh iyo cid kastaoo degaan ku leh iyo cid kasta oo dhismo ku leh, inay baygareeyaan lacag qiimo macquul ah oo ma garanaysaa fair price ah inay kaga iibsadaan oo ay markaas dadkaasi ay meeshay aadayaan meelahoodii kale ay aadaan hadday degaano kale ka soo jeedaan. Waxaa kaloo jirta dad degaankaas keliya degaba, aan meelo kaleba degin, oo la rabo iyagana bal in la ogaado 300-400 yearsna deganaa, iyagana bal in la ogaado maxaa laga yeelayaa, xaggee loo rarayaa, ma degaankii ka mid noqonayaan, ma waxbay ku yeelanayaan qorshaha cusub iyo maamulka cusub halkaa ka dhalan doona, maxay noqon doonaan, ma minority governmenti qolo mucaaraday noqon doonaan oo minority oo majoritygu xukumo, waxaasoo dhan in la balaangareeyay u baahan yahay. Laakiin arrinta ah in gobolka banaadir dadka degani ay xaq u leeyihiin inay magaaladoodii iyagu ay ka taliyaan oo arrimaheeda iyo ayaheeda ka taliyaan is more than welcome, aniga say ila tahay. Laakiin saan sheegay consequences baa jira. Investmenti more than 100 years ah oo system iyo dowladii ay leedahay baa xamar galay. Dekedaa ka mida, airborka ka mida, qabiil madisan, jaamacaddaa ka mida, isbitaaladaa ka mida, iskuulladoo dhan baa ka mida, stationadaa ka mida, booliisyada, xeryaha military iyo ciidamadaa ka mida, yacni infrastructure dhammaystiran oo ay dowladii leedahayba xamar laga dhisay. Dadkii xamar deganaa oo dowladdu ay ka mid tahay, waxoodii hadday rabaan inay ka tagaan oo ka tanaasulaan oo ay meel kale la aadaan, waa in loo helaa badiil, waa in loo helaa.
waa in laga iibsadaa. Laakiin waa in loo diyaar garoobaa oo la plan gareeyaa. Dowladdu waa inay iyada laftigeedu referendum ay ka samaysaa. Soomaaliduna waa inay ogaataa, dadka localka ay waa inay ogaadaan, laba arrimood waa inay ogaadaan. Horta maxaa faa'iido ugu jira haddii looga guuro dadka reer gobolka Banaadir dega? Maxaa dano ugu jira? Sidaan maqlayay oo aada hadda social media ugu badan oo la buunbuuninayo, oo dad xataa qabqablayaal dagaalaha ay qayb ka yihiin inay arrintaa buunbuunin iyagoo ku gabanaya siyaasad ahaan, raba inay waxyaabo kale ku qarsadaan, ay buunbuuninayaan waxa weeye waxaan ka dhiganaynaa maamul goboleed la mid a maamul goboleedyada kale. Two facts inay ogaatid weye. Number one, hal gobol ma noqon karo maamul goboleed sida sharciga dastuurka Soomaalida hadda ku qoran. Ma aqaan in la bedelayo oo la dhahayo Muqdisho waa exception. Laakiin haddii xataa laga baxo oo ay dhahaan waxaan ka dhiganaynaa maamul goboleed, hal gobol ma noqon karo maamul goboleed. Way adag tahay in la satisfy gareeyo, la qanciyo ruulkaas lagu heshiiyey. In wax laga bedelo mushkilo male, sababta qur-aan maaha, dad baa qoray. In laga dhigo hal gobol waxba kama qabaanu. Haddii ay ku filan tahay hal gobol iyo macnaha hal magaalo ay noqon karto maamul goboleed, mushkilo male. Qodobka labaad oo ay rabaan inay ogaadaan oo factiga waxa weeye, service aada u tiro badan iyo business aada u tiro badan oo haddeer Muqdisho ka jira, reer Muqdisho ma ay laha, Soomaali oo dhan baa leh oo dowladda ah oo serviceka. Waxaan maqlaa marar badan iyadoo leh canshuurta dadka localka laga qaadaa xamar lagu wadaa iyo dowladda, arrintaasi sax maaha. Waa arrin aan buunbuunis baa ku jira. Waxaa ku jira number one, dadka haddeer xamar degani hal reer maaha oo qabiil gaara maaha. In qabyaalad arrinta loo ekeysiyo la yiraha reer hebel baa laga qaadaa oo iyagaa keligood laga qaadaana sax maaha. Dadka hadda qaylinayana waxay u badan yihiin hal reer hebel. Marka reer hebelada kale canshuurtoodu ma aha waxay iyagu tirsan karaan. Kow, labo, wax alla waxaad maqasheenoo millions of dollarsa, millions maaha, billions of dollarsa oo dowladda ay siiyaan international community-gu, xamar bay gashaa. Service aada u tiro badan oo dadku ay ku qabaan baa ka mid baa ku jira oo ay dadku ka helaan. Waxaa laga helaa degaanka guryaha waxa degan oo dowladda ah oo kiraysanaya ama hotel ama haga ama xagga ama baabuur ama magaranaysaa makhaayad wax ka cunaya ama serviceka laga helo waa billions of dollarskaasi xamar bay gashaa. Qolada hadda meesha ku hartaa way waayayaan haddii looga tago caasimaddu ay ka wareegto meesha. Waxaa kaloo u soo raaca oo ula socda dekedda iyo diyaaradaha iyo waxoo dhan waa wareegayaan, waa guurayaan. Waa in la helaa cid la wareegta oo ma garanaysaa kala wareegta dowladda oo ka iibsata infrastructure-kii dowliga ahay oo dhan la wareegto, iibsato oo ka gadata oo markaa xamar ku harta. Waa in la helaa arrintaas. Marka aniga haddii aan ahay dadka Muqdisho degan, anigu ma ogolaadeen, raallina kama noqdeen, mana dhaheen dowladda ha la kaxeeyo. Aragtidan marka ah magaalada ha laga saaro, dowladda caasimadda ha laga raro oo dowladdu ha ka baxdo meelaha kale ha aado, armay tahay half cooked cunto qaar half la kariyo aan weli bislayn, armay tahay arrin aan bislayn, armay tahay arrin aadani ugu jirin dadka xooggiisa ama dadka badankiisa, armay tahay arrin siyaasadaysan oo dad gaarihi ay slogan ka dhiganayaan si ay isugu qariyaan ama ay kursi siyaasadeed ugu gaaraan ama ay xukun iyo maroogsi ugu, armay arrintu saa tahay. Armay marka u baahan tahay in la qorsheeyo oo laga wada hadlo oo inta la lafaguro, bal reer Banaadir dadka Banaadir deegaanka u ahay ay ka fakaraan oo intay si sal muggiisa u fariistaan ay ka wada hadlaan, ma garanaysaa, ay ka wada hadlaan oo markaa intay ka wada hadlaan ay taliyaan oo markaa ay ku taliyaan arrintaanu saanay ku fiican tahay, armay tahay. Yacni armay u baahan tahay in la lafaguro oo dadku ay lafaguraan. Anigu personal ahaan anigu waxba dacwaa kama qabo haddii reer Muqdisho ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan aayaha iyaga ka tashanno, magaaladana aan annagu la wareegno, dowladdana nala ka saaro. I believe inay xaq u leeyihiin. Maamul goboleedyadan la dhisayo oo meelaha kale laga dhisayo oo dhan iyagay la mid yihiin. Iyaguna hadday maamul goboleed rabaan inay dhistaan, xaq bay u leeyihiin. That's what I believe personally.
laakiin ma qabo inay faa'iido ka helayaan iyaga inay dani ugu jirto u malayn maayo. Anigu dhinacaas weye analysiskaygu meesha ku imaanay. Consequences baa la socday. Waxaa jira infrastructure tira badan saan u sheegay oo dowladdu ay dhisatay oo dhulka la geliyey oo aysan ahayn private business aan ahayn oo qof gaari uusan lahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa. Waxay noqonaysaa dowladdu hadday guurto inay la guurto waxeeda. Dadka deegaanka aan ka soo jeedin qabiil ahaan, deegaanka aan ka soo jeedin ee xamar dhistay oo businessyada iyo ganacsiyada iyo guryaha iyo deegaanka ku lehna waxay noqonaysaa iyaguna inay guuraan oo ay waxoodii la baxaan. Waa in loo diyaar garoobaa. Marka diyaar ma u nahay arrintaas, waa in horta laga fakaraa. Marka koowaad, inta aan buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo aan la kicin waa in laga fakaraa. Hadday dani ugu jirto ayna u leeyihiin reedina ayihiin diyaar u yihiin, dee ha galeen hawsha, ha qabteen, ha loo fariisto, dowladduna ha soo dhaweyso, ha la wada hadlo, ha la fariisto. Waxaa ku xigta casumadda xaggee la geynaya. I believe casumadda ciddii loo geeyaaba inay dani ugu jirto, meeshii la geeyaba dambe ugu jirta. Maxaa yeelay waxay helayaan dhaqaalay helayaan, service aada u tiro badan bay helayaan, guryaha waa laga kiraysanayaa, hoteelada waa la kiraysanayaa, dadkii shaqay helayaan, serviskii khidmadda dadka qabanayaa waxay noqonayaan dadka localka ah, shaqaalaha dowladda u shaqeeya, askarta kulli waxay noqonayaan dadka localka. Faa'iidooyin aada u tiro badan baa qofka magaaladiisa la keeno dowladda caasimadeeda laga dhigo uu ku qabaa. Bal dib u eega magaalada la yidhaahda Garoowe, dib u fiiriya Garoowe, waa la soo qoray Garoowe hala geeya leh. I wish inay reer Garoowe iyo reer Xamar intay tashadaan oo ay wada hadlaan benefitka iyo fawaa'idda ku jirta dowladnimada intay fiiriyaan, iyo dowladdu meeshay degan tahay inay bal Garoowe wareystaan reer Muqdisho way fiicnaan lahayd. Nicmada lama ogaado ilaa la waayo. Garoowe maxay ahayd caasimadda intaan laga dhigin ka hor? Bal arrintaas dib ha loogu laabto. Waxay ahayd magaalo yaro, magaalooyinkaas Soomaaliyeed ka mid aho, aada baaba u ah, oo aan service lahayn, oo aan waxba lahayn, oo aan dhismo lahayn, oo aan macno badan lahayn, ma lahayn waxba. Waxay noqotay inay caasimad u noqotay gobol yar oo aan Muqdisho kale maaha, waa gobol yar oo aan badnayn, xoogaa la'eg iyo dad xoogaa iyo meel degan. Inay caasimad u noqotay bay waxay gaartay 50 jeer bay laaban tahay Garoowe faa'iidada ay heshay, 50 jeer bay ka fiicantahay intay hore ahayd. Dad badan oo anigu mara ay ugu dambeysay, actually 96 baa igu dambeysay intaysan caasimad iyo waxaasba noqon, baa waddankii igu dambeysay. Laakiin waagaas saan ku ogaa iyo waxyaaba hadda la ii sheegay iyo meelaha la ii sheegay iyo boodharada ay magaaladu gaartay iyo say u dhisan tahay iyo sawirada aan ka arko, yacani wax isku dhow maaha. Maxaa keenay? Waxaa keentay caasimaddaa keentay. Qof walba magaaladii uu imaanayaa wixii inkam oo soo gala magaaladu ku cunayaa, yuu wax ka gadanayaa, yuu guri ka kiraysanayaa, yuu dhar ka iibsanayaa, yuu kaba ka gadanayaa, yaa kabaha u baalasha, yaa guriga u xaaqaya uga shaqaynaya, dadka magaalada degan baa uga shaqaynaya. Serviska caasimaddu caadi ma aha. Cid alla ciddii ma garanaysaa gacanta ku dhigtaana way ka macaashaysaa. I believe sida wadamada qaarkood ay sameeyaan caasimadda in la warwareejiyaba oo maalinba meel la geeyo, si qolo waliba mar ay u dhisanto oo magaaladoodu cirka u tagto 20 sano 30 sanoba qolaha la siiyo. Every 20 years haddii wadamo waxaa jira ay caasimadoodu wareegto. Waxaa jira wadamo caasimadda iyo dowladdu ay kala maqan yihiin oo caasimadduna meel ku magacaaban tahay, dowladduna ay meel kale joogto. Soo ma arkaysid? Marka haddaan su-aashii ku celiyo ahayd xaggee la geynayaa, I believe in loo tartamo oo tartan loo galo. I believe reer Muqdisho inay ogaanayaan markay arkaan dadko yaacaya oo tartamayo oo le annaga hana loo keena, annaga hana loo keena caasimadda, haddii arrintaa la soo saara miiska, inay ceshan doonaan oo deysan doonaan. Waxaa kuu soo haray consequences-ka kaloo la socda, dhibaatooyin kalaa la socda. Horta Muqdisho center ahaanna waa loo doortay waagii hore. Markii hore center ahaan waa loo doorto Soomaaliya dhexday kaga taala, xeeb ahaanna waa loo doorto, ganacsi baa jiray hore oo waa hore ahaa oo badda ay leedahay iyo eeriyadaas ay ku taala, iyo cimilo ahaan oo ay cimilo fiican tahay iyo
magaraysaa iyadoo ka dhow ka agdhow barwaaqada ee magaraysaa beeraha iyo wixii oo dhan ka agdhow oo xoolihii aan ka fogeyno xoolahana la keeni karo oo laga dhoofin karo barwaaqada xoolaha la keeni karo barwaaqada beeraha la keeni karo meel central ahaan oo geographically beautiful ah bay ahayd saasaa loo doorto loo rabaa marka meelo badan baa qualified u noqon kara khasab maaha inay magaaladu caasimada ahi ay xeeb leedahay waxay noqon kartaa inland meelo badan oo adduunka ka mid a anigu hadda waddanka aan joogo waxaa caasimadu ah magaalada la yidhaahdo ottawa ottawa waxay central u tahay laba gobol oo aada u waaweyn oo populationka waddankao dhan ugu badan yahay oo la yidhahdo quebec oo francofona iyo ontario oo iyaduna anglofona labadaa qolay u dhexaysaa dhexdhexaad bay u tahay magaalada ottawa la yidhaahda haafna ingiriis bay ku hadlaan haafna faransiis bay ku hadlaan dhinaca faransiiska ku hadla ilaa halkaa laga bilaabo ilaa magaalada quebec ee caasimadda u ah gobolka quebec inta u dhexaysa intay isu jiraan bay in la eg bay dhinaca kalena isu jiraan toronto saasaa loogu doortay marka inlaan bay noqon kartaa laakiin dan baa ku jirta cid alla ciddii heshaana way ku baashaalaysaa hadda warkaas marka waxaan u leeyahay dadka hadda buunbuuninayo qaylinayo leh halaga raro caasimaddahana la ka raro oo reer lookalkaanahay xaq baan u leenahay in naloo ka baxo yes xaq baa u leedihiin in laydinka baxo i believe inay xaq u leedihiin laakiin horta ma lafa gurteeno arrinta ma ka fiirsateen aada ma u daraasayseen magaraysaa intaad u fiirsateen benefitka iyo mogta waxaa la sameeyaa tawaasun bayna almasaalix waalmafaasid markaa wax dooranaysid waxaa la doortaa wixii ku anfacaya markaa wax nacaysidna waxaa la doortaa waxaad nacaysid waa la fiiriyaa analysis markaa ku samaysid oo isbarbar dhigtid benefitka iyo khasaaraha kaasoo gaaraya salbiyaadkii iyo ijaabiyaadka markaa isu fiirisid baa qofka macquulka ahi caqliga leh uu doortaa waxa dani ugu jirto horta dani ma idinku jirtaa arrintaas waa qodob hadday dani idinku jirto anigu waa soo dhaweynaya in laydinku darajeeyo oo laydinku respecti gareeyo oo dhulkiinii ay tahay oo xaq a u leedihiin haddii uusan jirin heshiis horay u dhacay oo lagu heshiiyey oo arrintaas meel lagu kala qortay oo lagu kala tegay haddaysan jirin sida washington waxaan sheegay 1790-gii baa heshiiskaas la saxiixay haddii heshiiskaasoo kale jiro hadda waa tuu leydo odayaashii awoowayaal baa saxiixay arrintaasaa marka arrintaasaa lagu kala tegey oo lagu qancay haddeer dib loogama noqon karo haddii laga noqonayana dee waxay u baahan tahay referendum soomaaliya oo dhan in laga qaado haddii heshiiskaasi jiro oo constitution ahaan u qoran yahay hadduuse qornayn waana say u badan tahay aniga say ila tahay hadduuse qornayn oo constitutionkaasi uusan jirin dee waxaa laga yaabaa meesha in layskaga habsaday ee aan dadka localka ah ogolaynba in lala dego markii horeba oo layskala degay oo ay dad fiicanoo soo dhaweynta ku fiicanoo ku fiican in lala dego ay ahaayeen oo ay saa dadka isaga aqbaleen waa suurtagal hadday saas tahay marka iyagaa referendum laga qaadaya localka dadka ah keliyaa referendum laga qaadaya laakiin iyagana waxaan ka rabnaa inay ogaadaan there is a consequence salbiyaad baa jira ku taxan oo ku xiran arrinta ah xamar caasimadda ha laga raro iyadoo dhan marka intay lafaguraan oo u fariistaan oo ka fakaraan odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ah ee gobolka kasoo jeeda intay fariistaan oo arrintan ay lafaguraan inay meel ku heshiiyaan oo meesha ay ku heshiiyeen oo ay qodob ka dhigeen markaa dadka referendum looga qaado referendumkaas haddii uu majoritigu dalbado in magaaladan laga guuro oo caasimadda laga raro i believe in la honor gareeyo arrintaa laakiin saan sheegay soomaalida inteeda kale waa inay u tartamaan waa in heshiis loo gala tartan waana ogahay in loo gelayo tartan i believe that 99.9% aniga haddii lay weydiiyo magaalada anigu aan kasoo jeedaan geyn lahaa adiga haddii lagu weydiiyo magaalada kasoo jeedaa geyn lahay that's a fact waa wax la jecel yahay oo barwaaqo ah ma garanaysaa yacnii dan baa ugu jirta cidda localka ah magaalada waa dhismaysaa tusaale haddaa idin sii garowe was nothing in comparison to what it is right now it was nothing laamiyay leedahay meel kasta laami baa ku yaala awal waxay iska hayd jidcaddeed ha laami oo xamar ka yimaado oo saa u dhex maro bari gala bay lahayd luuq kasta hadda laami baa aadaya basas iyo caasiyaal iyo bajaaj baa ka wada shaqaysa garowa bajaajna ma lahayn geeska geesna waa u lugayn jirnay
lugtan geeskan kaga bilaaba gees kale ku tagay anigu garow qixi baan tagay geeskan lugtan kaga qaado baan geeskeeda kale ku tagi jiray wax macnaa ma lahayn mana daali jirin hal saac ma dhamayn magaalada corner to corner inaad ku tagtid ma jirin waxaa jirtay meel kontroolka la yiraahdo magaalada ka baxsan oo xaajiyado ay tagaan dadka qaada free baaba la iskaga qaadi jiray dadka ma ahayn wax lacag laga samayn karo tiro badan alaabaha iyo waxaas lacag laga qaadi jiray laakiin dadku dabada iska qabsan jireen xaajiyada haddana intaas oo qof baa ka shaqeeya public transportation baa ka jira basas baa jira casiyaala waxaa jira ma garanaysaa bajaajiyo waxaa jira hoteeladu intaa waa buuxaan $10 baa lagu seexdaa to $15 to $50 inta u dhaxaysa baa lagu qaar baa $100 lagu seexdaa hoteelada garowga ku yaalla maxaa keenay caasimadaa keentay reer beled ma noqdo meelay degan yihiin hal reera meelay degan yihiin dowladna ma noqdo beledna ma noqdo ma camirmo this is a fact let's face those facts haddaa rabtid inaad ka fakartid mustaqbalka bulshada iyo ummadda iyo meelaha aad degan tahay oo adigu aad degan tahay horumarkeeda aad rabtid inaad ka fakartid waxyaabaha lagaa rabo inaad u dagaalantid oo usoo shaqaysid oo aad u qalqaalisid magaaladaadu inay caasimad u noqoto soomaaliya weeye ee maaha opositka so this has to be paid attention to qadiyadan marka reer koonfur nimo kale reer banaadir aad inay uga fakaraan wey waxaa kaloo xoogaa iyadana mushkilo imaanaysa ah dad badanoo oo xamar soo degay baa jira 300 years baa la degayay xamar saan hadaaya sheegay 300 years aniga aabbahay 1911 muqdisho joogay kuma dhalan laakiin 1911 buu yimi intii ka dambaysa reerka iyagoo dhan maxay deganayeen muqdisho anuu reer xamar jabaana soo ma arkaysi haddii la rabo inna la saaro dee waa ina loo diyaar garooba waxyaaba badan baa meesha naga yaal dhul baa jiraya guryaha jiraya waxyaaba badan baa jiraya xataa waxaa jiraysa quluubtii ku xirnayd baa jiraysa iyada laftigeedu damage baana soo gaaraya marka low suit baa imaanay low suit yacni feeling emotional damage baa jiraya haddii la yiraahdo xaafadihii aan ku ciyaari jiray xamarjab iyo meelahan ku koray ma tegi kartay haddii la yiraahdo waa nabaday waa ka baxaysaa emotional damage baa imaanaya iyadana laftigeeda in laga fakaro weeye laakiin maxaa danoo idinku jira arrintaasaa ka horeysa inaa aad u asaastaan kow waxaan kaloo ku celinayaa waa dadka waxyaabaha lagu celceliyay ka mid tahay haddana dad baa qorqoraya canshuuraha dadka degaanka awun baa laga qaadaa meeshaas jooga dadka hadda xamar joogaana hal reer maaha as a fact cid kastoo joogtaa laga qaadaa armay marka arrin la buunbuuninaya tahay oo la siyaasadeeyey oo aan aada loo lafagurin lacagta canshuurta ah oo laga qaada dadka xamar hadda degan ciday doonaanba ha ahaadeen haddii loo kombeer gareeyo mushaharka baarlamaanka la siiyo ma dhamma baarlamaanka mushaharkiisa dibadda laga keenaa madaxweynaha mushaharkiisa dibadda laga keenaa askartoo dhan mushaharkooda dibadda laga keenaa wax alla waxa kharash oo baxayo aad aragteen oo wasiiradan boqolka ah oo midkiiba $10,000 ay ku baxayso 5,000 isaga la siinayo iyo 4,000 iyo wax la mid a 5,000 oo kalena ay securitygiisa ku baxayso intaas oo kharasha waxa amisom lacag qaadato waxaasoo dhan xamar bay gashaa lacagtaas oo bilyanisa dowladda hadda farmaajo waa dhaweyd oo dhowr bilood ka hora $3 billion baa la siiyey oo akoonkooda loogu soo shubay $3 billion xamar bay gelaysaa armay marka waxaan dadka badankiisa dadka ah shacabka ah oo ay dhici karto inaysan u diyaarsanayn waxaan inay fahmaan dhagaha loogu ridayo armay tahay arrin buunbuunini ku jirto arrin siyaasadaysan dadku waa inay fakaraan nin siyaasad u ordayay oo siyaasadaysan yuusan adiga ku marsan adigu credit card laxoqdo ha noqon pay attention to what are the consequences maxaa ka dhalanaya waxan oo ka ratibmaya arrintaa waa in laga fiirsadaa anigu waxaan leeyahay marka reer muqdisho I don't believe inay dani idinku jirto caasimadda in laydinka raro laakiin waxaa dani idinku jirtaa caasimaddu inay idin shaqayso oo si fiican idinku shaqayso oo nabad ay la timaado oo dowladdu ay idiin shaqayso oo nabadgelyadiina la sugo oo maalin walba aydnaan dhiman arrintaas waa arrin kale marka iyaduna u baahan in laga wada hadlo waxay u baahan tahay shacabka iyo dowladdu
inay isla jiraan oo ka wada shaqeeyaan sidii dadka nabadgelyadooda loo sugi lahaa. Ninkan musiibada qabaho dadka laynaya iyo dadkan ajaanibta ah oo dalkan usoo shaqatagay, weliba magaalada Muqdisho usoo shaqatagay, oo raba inay baabi'iyaan dadka iyo degaanka dadka degan oo laayaan maalin walba kumanaan qof baa boqolaal qof baa dhimanaya. Yani wax la fiirsan kara maaha. Dadku inay u heshiiyaan intay istaagaan ay iska celiyaan baa la rabaa, oo ay iska dhiciyaan oo iyagoo wada jira. Guryaha waa inaan laga kirayn. Ninka xunka waa guriga ka kiraynaysa haddaadan aqoon. Haddaa wax waa inaad isha ku haysaa, haddaa ka shakidi. Midda kale, kaamarooyin waa in lagu xiraa xaafadaha. Meel walba waa in kaamera lagu xiraa Muqdisho si dadka loo kontrolo loo ogaado. Dadkan dadka laynaya telefoonay leeyihiin, telefoonay dadka ugu soo diraan message. Message-kaas for sure way akhriyaan shirkadaha telefoonadu. Dowladdu shirkadaha telefoonada inay nabadgelyadooda sugto oo ay geesaha ka istaagto wey. Waa in ay nabadgelyada shirkadaha sugta si ay sirtaan iyo information-kan ay hayaan u bixiyaan. Qadiyadaasi waa qadiyad very crucial ah. Shalay miyay doorad waxaan u jeeday gabar general ah oo hadlaysay oo lahayd waxaan discover garaynay shalay habeen hore. Waxaan discover garaynay god qodan oo professionally made ah oo mucjiso ah oo nuclear bomb wax ku dhow lagu sameeyo. Wax u dhow ma garanaysaa wax u dhow yacni wax dadka halaagi karo oo baabi'in karo chemical weapon-a meel lagu sameeyo. Meeshaas I don't believe Soomaaliya inay sameysay. I believe Soomaali gacmo kale oo tiro badani inay ku jiraan. Haddaa isu muuqataan marka idinku oo 24 hours aniga reehebel iyo reehebel aad taagan tahay, goormaa dadka shisheeye iyo balaayadan shisheysa iyo dhibka idin haysta aad ogaanaysaan? Goormaa ogaanaysaan? Goormaa ogaanaysaan? Goormaynu wax garanaynaa? Ma videogeyga horaa waxay ahayd goormaa wax fahmaynaa? Dalkeennu cadow aada u tiro badan oo dibadda ah oo khaarijka iyo mid gudaha abu leeyahay. Haddaynaan u midoobin shacab iyo dowladba saan isu nabadayn lahayn, goormaynu xal gaaraynaa? Lama yaqaan. Marka qadiyadaas halkaasaan ku nasinaya. Baarlamaanka qadiyadiisi baan waxaan ka oranayaa dhowr kelmadood iyadana. Baarlamaanku sharci buu leeyahay. Sharci internationala jira, sharci local jira. Sharcigeennu waa minguurin laga soo minguuriyey sidaan ogahay xeer hoosaadyada iyo sida baarlamaanku wada shaqeeya procedural ruliska iyo authority-ga iyo sida loo kala leeyahay iyo sida ma garanaysaa go'aamada loo gaaro waa la soo minguuriyey. Baarlamaankeenna sida baarlamaanada adduunka oo dhan, ninka House Speaker-ka ahi madax isaga ah. Qofka member-ka ahi wuxuu xaq u leeyahay oo member of parliamentarian-ka ahi freedom of speech that comes with responsibility. But he doesn't have what is called waxa la yiraahdo chair power ama authority-ga isagu ma leh. Authority-ga nin baa iskala halni. Meesha haddii naakhuudayaal badan ay leedahay 10 qof ay maamusho, dee way burburtaa. Saasaa waxaa keentay in la doorto House Speaker-ka ku-xigeenkiisa iyo ku-sii-xigeenkiisa. Haddii mid maqnaado kan ku-xiga, haddii iskaas maqnaado kan ku-sii-xiga, kadib waa la yaqaan cidda ku-xigta. Roolka saddexda ah oo isu saaran ninka madaxda ay hadduu joogo isagaa go'aanka iska leh. Marka maalintii dhoweyd oo la buuqay oo lagu dooday, waxaa loo baahan yahay open session iyo waxaa loo baahan yahay no closed door session baa loo baahan yahay. Decision-ka ninka iska leh waa House Speaker-ka, cid kaloo leh ma jirto. In la ixtiraamo weeye, marka ruliska qoran waa in la ixtiraama. Anigu parliamentarian baan ahay, member baan ahay, dacwaan ka qabaa arrintaa. Waxaan qoreynaa wax la yiraahdo motion, waa inay 10 qof keenaan oo baarlamaanka ka tirsan, waa inay motion keenaan ay leeyihiin arrintaas dacwaan ka qabnaa. Haddii markaa uu damco inuu dib u dhigo iyo haddii uu damco inuu horey u wado arrintooda oo table gareeyo decision-keeda isagaa iskale. Wuxuu dhihi karaa berri baan arrintan ay ii dhiibteen ku soo daraya ajendaha, maanta kuma darayo. Maanta amarka isagaa iskale waxaa la rabay inay ahaato open session, waan bedelay, waxaan ka dhigay closed session. There is no one else.
that has a say in that procedure iska iyo rule iska iyo magaraysa order ka isaga iskale buruska waxa loogu dhiibay dubaha waa sababtaas in uu fahmi waayo qofka parliamentarianka ah arintaas ninkaasi inuu leeyahay isagu madax meesha ka yahay waa gaf iyo meel ka dhac maxaa dhaca marka qofka memberka ah hadii uu ka doodo arinta diidana inuu wax maqlo waxyaabaha dhaca maxaa ka mid ah disciplinary action baa dhaca waxa uu jeerku xaq u leeyahay qofka ama labada ama saddexda ama dadka xoogaaga ah oo kooxda oo strike samaysa ruuliska iyo regulationka baarlamaankana abide garayn waayo oo raaci waayo sharciga dibadda inuu uga saaro xaq u leeyahay wuxuu xaq u leeyahay inuu dibadda u saaro inta sessionkaas uu dhammaanayana ay bannaanka ku maqnaadaan waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo non parliamentarian attendees dad aan baarlamaanka ka tirsanayn oo soo xaadiray waxaa noqon kara honorary individualist dad sharaf ku soo galay oo aan ahayn baarlamaanka ka tirsanayn laakiin outside ka tirsan dowladda dhinacyadeeda kale madax meelo kale ka timi waxay ahaan karaan miidiyaha sidii maalintii laweyd qoladii laysku haystay waxay ahaan karaan dad shacab oo raba inay dhegaystaan wuxuu xaq u leeyahay jeerku any time oo uu arko inay xaq inay dani ugu jirto baarlamaanka inuu ka saaro oo yidhahdo hala baxo xaq buu leeyahay isaga mandatekiisa wey arrintaas marka inay ixtiraamaan baarlamaanka memberiskiisii waajib bay ahayd arrintaas xadgudub baa ka dhacay dib inay u eegaan wey waxaa kuu soo hartay jeerkii wuxuu ka tanaasulay inuu amar bixiyo xaq buu ulahaa inuu amar bixiyo waana saas hadda dhulka aan joogno speakerka iskale amarka dubbe yar buu haystaa xataa comitiga section gruubyada comitiyada subcomitiska ah ninka jeerka u ahay burus yar buu haystaa waa ku dhufanayaa wuxuu leeyahay order mar labaad buu ku dhufanayaa order mar saddexaad buu ku dhufanayaa order haddaa fariisan weyn maxay tahay baarlamentarian taagan oo qaylinayo albaabka laga taagan yo la celinayo leeyahy halkaa soo dhaafi miiska ka deg u farabaxsanaya inuu indhaha faraha ka geliyo jeerka iyo nimanka madaxda ahoo meesha fadhiya inuu indhaha faraha ka geliyo meesha waa meel ciyaar suuq baa mise waa meel dad official ah oo annagana matala oo soomaaliya oo dhan codkoodii ku socdoo matalaya ay isugu yimaadeen maxaa meesha ka jira waxaa la garan kara maa wixii maalintii la wadaan u jeednay niyad jabay dadka ku ridayeen wuu qaylinayaa meeshaada kama kici kartid haddaad rabtid in lagu dismisgareeyo waa dalbanaysaa inaan baxaan rabaa waana inaad haysataa emergency reason aad ku baxday shaqaalaa tahay kursi baa laguu sameeyey aada leedahay oo aad fariisatid meeshaadaad ka hadlaysaa gacantaa la taagaa time baa leedahay aan cidina kaa qaadi karin timekaaga haddii aad anshaxa baarlamaanka aad xumaysid wuu kaa terminate garayn karaa jeerku codkaagii waqtigaagiina intuu dismisgareeyo buu qof kale ku wareejinayaa haddii aad maxmaqli weydid wuxuu kuugu yeerayaa si guud oo aan ahayn magacaabid haddii aad maqli weydid oo weli hari weydid magac buu kuugu yeerayaa hebel wuxuu ku leeyahay edab yeeloo fariiso haddaad maqli weydid waxaa lagugu yeerayaa securityga meesha dibaddaa laguu tuuraya inta ay dhammaanayso sessionku waad maqnaanaysa that is the procedure oo la yaqaan adduunka o dhan laga yaqaan sharcigaas inuu shaqeeyaal rabaa oo baarlamaan ka shaqeeya intuu ka tanaasulay buu wuxuu yidhi ma dad baa diidan arrintaani inay closed session ahaato fiiri nabadgelyaa laga hadlayaa la yidhi see nabadgelyo arrin ku saabsan ay u noqon kartaa public su-aashaas aan idin weydiinayahay ma taqaanin waxa la yidhaahdo classified session iyo waxa la yidhaahdo oo classified waa arrin dad yar oo tirsan loo ogolyahay inay ogaadaan xataa baarlamaanka o dhan looma ogolay inay ogaadaan committee gaara oo komitiga nabadgelyada la yidhaahdo khaasa wax ay maqli karaan baa jira oo la yidhaahdo classified session waxaa jira waxa la yidhaahdo information ah yacnii confidential session dadkaas confidentialka ay wuu ka ballaaran yahay waa ka waasicsan yahay intii ma garanaysaa komitiga khaaska ahaydoo iyagoo dhan baa laga dhigaa baarlamaanka o dhan baa la maqashin karaa laakiin nin kasta oo baarlamaanteriana xuquuqu baa lagu leeyahay ah inuu sirtaa xafido oo ilaaliyo in uu waardiyey yaa laga rabaa uusan dayicin maxaa yeelay nabadgelyada ummadda iyo dalka iyo waddanka waa very important waana crucial waana wuxuu meesha u fadhiyo inuu ilaaliyaa laga rabaa qofkaa isaga ah
isaga marka responsibility ga marka hore la rabo in loo train gareeyay kamid tahay oo la rabo markii sir lagu dhiibo sirtaas ma siideyn kartid hadaa siideysa xabsi baa ku mudanaysa treason baa la yiraahdaa lama ogola wadanka wixii dhibaateynaya lama ogola waxaa kaloo jira closed session oo cid kastaa joogi karto baarlamaanka ahi laakiin aan publica loo ogolayn waxaa kaloo jira public session session cid kasta loo ogolyahay inay jirto afartaasba waa lagu dhaqmaa halkan wadamadan aan joogno adduunka oo dhanba saasaa loogu dhaqmaa cidda go-aankaa gaartaa yay tahay waa baarlamentarian chairmanka ama house speakerka ninka la yidhaaho haddaan garan weyno waa mucjizo haddaan fahmi weyno facts iyo rules iyo regulations aan fahmi weyno waa mucjizo waxa kaloo mucjizaa dadku way iska qaylinayaan waxay rabaan bay sheegayaan haa khalad weeye khalad weeye khalad maxaa ah waris khalad sax weeye sax weeye maxaa sax ah dadku isweydiin maayo haddii hadda aan title usoo qoro dadka idhaahdo waxaas iyo waxaasaa saasa kuwaa iskala yaacaya bbbbba war dadkii waxay noqdeen waxaa la yidhahda imma-ah imma-ah farmaajaa isku qabiiltihiin may farmaajo isku qabiil maahin waana taageersanahay farmaajo iyo khayre iyo wasiiradooda iyo dowladooda iyo waa taageersanahay dowladaho dhan baana taageersana dowladda aanan taageersanayna kama hadlo waxba kama sheego mucaarad ma ahi ma qayliyo xishood iyo damiir baan leeyahay aduguse intaad nin facebookiisa soo gashay inaad caydid oo aada aflagaadaysid hadday gobonimo kula tahay go ahead be my guest halkaa ka sii wad igu soo akhri waxbay yeelmayaan waxaan marka idiin sheegayaa aqoon iyo cilmi iyo caqli ha taliyo buuq looma baahna baarlamaan noocaasi inama mateli karo waana nasiib darro musiibay ahayd ma ujeedaa iyagiibaa iscaayaya in front of the media that's what I saw anigu waxaa arkay waxaan ka hadlayaa facts baan ka hadlayaa waxaan arkay laba qof oo baarlamentariana oo isku haysta microphone that's what I saw it's disgusting haddaa aniga ay weydiiseen waxaasi iska daa inay baarlamentarian noqdaane kaabagalaas ma noqon karaan kaabagalaas ma noqon karaan nimankaan anigu meesha uga jeeday iyo haweenkii yani waxaan u jeeday dad aada u dayacan oo aan naf lahayn war aaway xeerarkoodii iyo wixii u qornaa maxay u shaqayn laayeen mise maba yaqaaniinba xeerarka hadday yaqaaniinse madiid ma ogola miyaa haddaysan ogolaynse see dowlad loo ahaanaya what is going on this is my point raab ab baan idiin samaynaya baarlamaanka wixii maalintii ka dhacay khalad bay ahay waxaa khaladkaasu ka bilowday marka koowaad anigu jeerka khalad baan saarayaa authority-giisii buu delegate gareeyey oo isagaa awooddiisii buu dayacay waxay ahayd inuu amar bixiyo oo yidhaahda sessionkaani waa closed session oo uusan cod iyo vood midna u qaadin haddii uu cod iyo vood u qaaday isagaa markaa dayacay awooddiisii kow labo markii cod inta la qaado lagaa adkaado baarlamentariana a tahay gacantaagna ay wuxuu tahay iyo vood what is wrong with you inaa aqbali weydid see wax u khaldan yihin waxaada rabin weeye laakiin see u khaldan yihin inaa aqbali weydid see ugu saxantaha inaa aqbali weydo aad mudaharaad samaysid oo albaabka istaagto qaylisid see sax ku tahay intaa albaabka istaagtay inaad qaylisid inta lagaa cod batay meesha waxaa lagu joogaa waa one man one vote waa meesha keliya oo dimuqraasi uu ka jiro soomaaliya waa baarlamaanka dhexdiisa madaxweynaha idinkaa doortay marka madaxweynihii aad doorateen waxba kama jiraan ra-iisul baarlamaanka aad doorateen waxba kama jiraan ku-xigeenka aad doorateen waxba kama jiraan codkii ilayn qolaa laga batay waxaa laga yaabaa 3 cod iyo 4 cod iyo 10 cod iyo in lagu kala adkaaday haddii aad diidaysaan 100 cod inay 40 cod ka adkaatay see u ogolaateen madaxweyne inuu jiro seese u ogolaateen ra-iisul baarlamaan inuu jiro codkiinu macnahee yahay qiima heesa leeyahay muxuu yahay what is it I don't understand waxaasi wax jira maaha haddii lagaa adkaado intaa cod u fadhiisatid aqlabiyadda lagaa helo waa inaa aqbashaa billaahi calaykum ceeb weeye waxyaabaha qaarkood markaasaa media intaa soo istaagtid adoo dhidid iyo ay kaa socdaan iyo candhuuf tufaya oo xanaaqsan oo gariiraya waxaa laygu sameeyey albaabkii buu istaagay oo wuxuu yidhi ma baxayaan media isaga iyo mediahaba in securitygu ay saaraan bay ahayd qaladka kale uu jeerku galay waxay ahayd sessionka inuu xiran maahayn inuu iyaga remove gareeyay ahay one by one loo saaro dibadda loo saaro kadibna sessionkii la furo oo
wixii umada loo qaban lahaa iyo shaqadii umada loo qaban lahaa ay halka ka socoto. Nabadgelyaa laga hadlayaa layiri very important. Qoladii xalay habeen hore lagu qabtay godka qaraxyada iyo adduunka iyo barwaaqada halkaas ay dhigteen al-shabaab baa la rabay in laga hadlo. Markaas waxa yiraahda media ha dhegeysto, dew annaguna waa maqlaynaa, cid walbana waa maqlaysaa wixii media ay maqlaan. Media waa public, media laftigoodu waa inay respect gareeyaan rules and regulations ka meesha ka jira baarlamaanka. Markay soo galayaan waa inay ku soo galaan ogolaanshaha baarlamaanka, haddii loo baahdo in la saarana waa inay bixi karaan. Qabyaalad anigu kama hadlo, qabiilna kama hadlo, reer hebel weeye waxba kama jiraan. Group of parliamentarians bay ahaayeen, ciday doonaan bay noqon karaan, qabiilkay rabaan bay noqon karaan, kuwii saxnaa iyo kuwii khaldanaa iyo cid walba weelay yihiin. Soomaaliya oo dhan baa meesha ku jirta, hal reer ma wada ahayn, kuwii qaylinay aniga say ila tahay. Hadday xataa reer wada ahaayeen dhib iguma hayso ciday yihiin. Waxaa dhib igu haysa inay parliamentarian magiciisa ku socdaan siday u dhaqmayeenna ay ahayd sida suuqa looga dhaqmo. Taas aniga dhib igu haysa. Masalada ay dhibaysa waa taa. Waxaa kaloo aan dib idinku celinayaa oo ku raab garaynayaa hadalka mar dhowaan ka baxayaa arrintii Muqdisho. Dad badan oo aan horey u jooginba hadda soo gaaray, please share gareeya, weliba reer Muqdisho la share gareeya. Reer Muqdisho aniga personally haddii aan matalayo una hadlayo waana jeclaan lahaa inay ii daayaan iyagana aan u hadlo maanta. Dani uguma jirto hadalkan meel Facebook iyo meel walba la marinayo laleeyahay Muqdisho ha laga bedelo caasimada oo ha laga saara dowladda. Dani uguma jirto. Service aad u tiro badan, shaqooyin tiro badan, yacni waxyaabo badan oo dowladda la socday ku qabaan yaysan iska dayicin arrintaa. Ha miisaameen wanaagga ay ka helayaan hadday iska saaraan iyo dhibaatada ka soo gaaraysa intay isu barbar dhigaan markaa go'aanka ha gaarin. Midda labaad, ha noqoto aqlabiyadda faamiliga meesha dega oo degaanka iska lihi, ha noqoto aqlabiyadoodu masale ay ku qanacsan yihiin oo hadhow aan lays eedayn oo aan faraha laysku fiiqin. Yaysan afduubin hadalkoodii iyo magacoodii iyo warkoodiina aysan ku hadlin individual siyaasiyiina oo dana gaara leh. Danta gaarka iyo danta guud waa kala duwan tahay. Iskuullaha ku yaalla, stationaa ku yaalla, xabsiyaa ku yaalla, erbor iyo dekad baa ku taalla, xeryo ciidan oo boqolaala ku taalla, kulligood dowladda iska leh. Haddii dowladdu ay baxdo waxaa way la baxaysaa, waa qaadanaysa. Waa in loo diyaar garoobaa, lacag loo dhigaa, lagaga gato nimankan oo la yidhaahda ka baxa oo lagaga iibsado. Waa in dad kaloo aada u tiro badan oo qabaa'il kale abaa degan xamar, iyaguna inay baxaan bay noqonaysaa haddii meesha ay caasimadda ka baxdo. 5, 6, 7 generations dad baa deganaa, meel kaleba aan aqoon, inay baxaan bay noqonaysaa. Hadday baxaan iyagana waa in loo diyaar garoobaa kharashkii lagu diri lahaa oo lagu jiscimi lahaa oo lagu sagootin lahaa. Buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo dhiigna uma baahna. Waxay u baahan tahay tartiib in loo fariisto oo laga wada hadlo. Arrintan maxaa dano ku jira? Haddii maamul goboleed la rabo Muqdisho in laga dhigo, horta inay noqon karto lafteeda in laga wada hadlo. Hal gobol dastuurka waxaa ku qoran laba gobol inay ugu yaraan tahay, waxba kama qaba in la bedelo. Xaq bay u leeyihiin inay maamul goboleed samaystaan sida dadka kaloo dhan ay u samaysteen. Xaq bay u leeyihiin degaankoodii haddii aysan rabin inay caasimada haato in lagu wareejiyo. Laakiin procedure ha loo maro iyo process. That's all I'm saying. Waxaa ku xigtaa, I promise reer Muqdisho, I promise to you in lagu dagaalami doono oo Soomaalida oo dhammi ay ku diriiri doonto annaga hana loo keena caasimada. Markaa rabta Baydhabo rabta, Kismaayo rabta, waxaa rabta Gada Gedo, waxaa rabta Jowhar, waxaa rabta Beledweyne, waxaa rabta Dhuusamareeb, waxaa rabta Gaalkacyo, waxaa rabta Garowe, waxaa rabta Hargeysa. Haddaan kuu sheegaya, haddii caasimada la wareejinayo oo loo wareejiyo xataa Waqooyi Galbeed, way kasoo noqonayaan Soomaalilaannimadii, way ogolaanayaan. Maxaa yeelay caasimada barwaaqo dhan baa la socotaa, shitana waa la socotaa. Magaalooyinka caalamka ka dhisan oo waaweyn oo metro cities-ka la yiraahdo, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada ka socotaa caadi maaha. New York habeenkii intaasoo qof baa ku dhimata, kumanaan qof baa ku dhimata every night. Waxaa keenaya benefit kasta oo meel kasta oo laysugu yimaado oo dad kusoo kulmaan oo dowladi ka dhisanto waxaa la socda shidaa la socota. Shidadaasna waa compensation for it, yacni waxbaa laysu miisaama wanaagga iyo xumaanta. Maxaan anigu dhihi lahaa haddaan ahay reer Muqdisho ama u hadlayo? Waxaan dhihi lahaa dowladdu nabadda gobolka magaalada ha ka shaqeyso,
magaalada waa in la nabadeeya. Waxaa lagu nabadeyn karaa collaboration ka socda governmentiga iyo shacabku intay wada shaqeeyaan. Hadda qoladan lasoo qabtay, godka lasoo qabtay, dad baa soo sheegay shacaba oo yiri meeshan waa ka shakinay. Saasoo kale inay soo sheegaan oo yidhaahdaan guryaha inaan laga kirayn, niman ordayo oo wiil xumo iska ordayo aan la aqoon meeluu ka yimi, gurigaaga hadduu kaa kiraysto oo aad ka kiraynayso lacagta iska rabtid, waxbaa kaa khaldan. Qofkan waa in la yaqaanaa waxa uu yahay. Maxaad nabadgelyada aduu khatar ugu tahay? Aduu ku dilayaa barito. Waxaa kaloo jira yacni in dhiigga la siyaasadeeya sax maaha. Dhiigga muslimka ah oo soomaaliga ah inuu daata sax maaha. In yacni hub laysu guranayo tolaaya iyo yaa reer hebelow iyo dagaal qabiil la abaabulayo is absolutely absurd. Dadku inaan waxaa la rabaa tani shaqayso, war ma waynaan wax baran 30 kadib? 30 years kadib ma aynaan baran dagaal qabiil iyo wuxuu yahay? Ma aynaan baran? Ma naqaan? Cidaydan ugu jirtaa ma jirto dagaal qabiil. Haddaan idinku celinaya haddayna fahm dagaal qabiil, nin laba qabiil hadday diriraan waxba isla dhacaan, labada qabiilba waa losers. There's no winner. Waxaa dhici karta inaad qolo cayrsataan oo aad meesha ka cayrsataan, laakiin 50 nin oo idinka dhimatay weli waa meyd soo noqon mayaan. 50 iyaga ka dhimatayna waa meyd oo soo noqon mayaan. Both of you are losers. That is need to be understood. That is must understood. Waa in arrinta dib loo fiiriyaa. Waa inaan dadka madaxa laysu gelin oo aan dadka qabiil iyo balaayo iyo lagu afuufin. Waa inaan magaranaysaa nin siyaasi oo dana leh aan dadku daba yaacin. Waa inaan advocacy loo sameyn oo aan loo buuqin oo loo qaylin. War dagaal nin baa ku dhintay nin kuma dhasho. Cidaydana ugu jirtaana ma jirto. Arrintaas maadaama Muqdisho ay magaaladaydii ahayd, I told you last time 1911 buu aabahay wuxuu yimi magaaladeega Muqdisho yimi. Since then reerka iyagu halkaasay deganaayeen. Haddii marka nala dhaho iska baxa dad annaga marka 10 naga soo horreeya jira oo 7-8 generation isku dhashay, haddii la dhaho baxa oo meeshaa laga baxo, war meesha armayba cidla noqotaa. Tusaale hadda idin siiyey, nin baa halkan ku soo qoray, wuxuu yiri garowe ha la geeyey. Markaasaan waxaan sheegay garowe statuskeeda hadda ah iyo intaysan caasimada noqon ka hor, garowe was nothing. Haddaan idiin sheegaya, garowe was nothing. Qabiil magaalana ma sameeyo, caasimadna ma noqdo, horumarna ma keeno, keligiisa dowladna ma noqdo. Garowe hadda inta ay tahay muddo ka yar 20 inta ku korortay waa 50-fold this way. 50 bay kobocday. 50 bay fiicnaaday. Yacni goorma 50 ay magaalo kobci kartaa oo kori kartaa? Nin garowe ku dhashay baa wuxuu igu yiri, intaan lumay baa waxaa laygu hagayay taleefan halkaa ka laaba, halkaa ka laaba, halkaa ka laaba. Anigu waagaan garowe igu dambeysay 96 baa igu dambeysay. Geeskeeda ilaa geeskeeda kale muddo ka yar 1 saac baan u socon jiray. Waana lugayn jirnay. Bajaajna ma lahayn, caasina ma lahayn, hoteello waaweyn ma lahayn, guryo qurux badan oo bala ah oo tiro badan ma lahayn. Was nothing. Boss baa lagu kala iibsaday garowe dhexdeeda ku yaala $500,000. My own friend baa laga iibsaday $500,000. The same guy oo ii sheegay inuu magaalada ku dhumay baa wuxuu igu yiri boos yaro u lahaa oo 2/13 ahaa baa waxaa layga siistay buu yiri $500,000. Mid kaloo aan aqaan $500,000 baa laga siistay. Boos xuna oo aan 5,000 markii hore kala baxnay baa waxaa nala ku baryayaa 100,000 inaan siisano. That's what it is. Muqdisho waa saa. Muqdisho haddii marka dadka dowladda la yidhaahda laga saaro, haddaan reer Muqdisho nahay maxaa inoo xasilaya? Nothing. That's what I'm saying. Reer Muqdisho marka analysis baa laydinka baahan yahay, aan degdeg aan ku dhisnayne, ku dhisan plan. Xaq baa u leedihiin inaad noqotaan maamul madax bannaan. Xaq baa u leedihiin inaad tiraahdaan dowladda hanala ka saaro. Anigu intaa waa idinku taageersanahay. That is absolutely waa idinku taageersanahay 100%. Dagaankaa tahay dhulka iyo dagaanka qofka iskale, haddaaya waa ka sheekeeyey, kuma celinayo. Caasimada haddii lagu heshiiyey 200 ka hor lagu heshiiyo ee qorantahay constitution wise, sida Washington lagu heshiiyo kale lagu heshiiyo, hadda ka noqoshadeedu Soomaaliya oo dhan in referendum laga qaaday noqonaysa. Haddii aan lagu heshiin oo aysan qornayn, xaq baa u leedihin in laydinka baxo. Laakiin isu balansi gareeya benefitka iyo dhibaatada. Marka meel aad midda kale referendumka waxaa laga qaadaya marka dadka localka keliya ah.
referendum kaas hadii aad ku heshiisaan inaad caasimada ka saartaan xamar oo dawladda laga kaxeeyo dan waxaa la idinka rabaa inaad u diyaar garowdaan financial consequences idinku waxaa loos garaynaysaan oo dawladda raacaya u kaadi wixii meesha ku yaal oo aydinaan idinku degaan ahaan lahayn oo infrastructure-kii dawladeed ah ama individually privately owned facilities ah waa inaad ka iibsataan dawladda iyo dadkii lahaaba aad ka iibsataan oo idinku aad la wareegtaan oo xoolo aad leedihiin iyo hanti aad leedihiin ay noqotaa sidaa idinku xalalowdaa markaa laydinka baxaa laakiin anigu waxaan idinkula talinayaa maadaama aan degaankaas ka tirsanaa personally I don't want caasimadda in laydinka kaxeeyo wallaahi dani idinkuma jirto goboladaas kale iyo magaalooyinkaas kaleoo la geynaya waa dhismayaan magaaladii la geeyo tuulada ugu yar waddanka haddii la geeyo haddii la geeyo haddaan idiin sheegaya bali doogle magaalo maaha haddii caasimad laga dhigo billions of dollarska loogu soo shubaya akoonka baa ku dhismaysaa dawladdaa dhisanaysa baarboraa laga dhisayaa magaalay noqonaysaa hoteelaa laga dhisayaa yacani wax badan baad marka gafaysaane armaad degdegaysaan that's my point waa suurtagal xaq baadna u leedihiin I believe it laakiin armay dani idinku jirtaa armaysan dani idinku jirin bal ha laga taliyo iyadoo aan la isdagaalin buuq aan la kicin xamaasad aan wax lagu dhisin iyo laablaka half cooked and half baked decisions aysan ahayn decision aad looga taxadaray oo laga fiirsaday ay tahay arrinta ha la fiiriyo haddii saa markaa lagu heshiiyo walilaahi alxamdu walminna intaasaan rabay maanta usoo galay inaan idin idhaahdo mar kale hambaliyo waxaan u dirayaa waa ilaa hambaliyo ciidamadii nabadgelyada qadiyad baa halkaa ku jirtaa niman waxaa jira al-shabaab ah asal al-shabaab ahaa oo dawladda ku jira oo qeybta NSA-da ka shaqeeya nimankaas ma ujeedaan godkan al-shabaabka hadda la qabtay god shalay iyo dorhaad la qoday maaha waagay al-shabaab ahaayeen baa la qoday waxay u sheegi waayeen anigu weligay waa ka soo horjeeday nin al-shabaab ka yimi in jago loo dhiibo in sir loo dhiibo inuu maamul noo noqdo haddii aan la dilayn oo aan xabad lagu dhufanayn in al-shabaab ahaan jiray banaankiisa iska wareego meelaha ha ku toobad keeno hadduu toobad keenin waa mufsid waana mujrim I don't believe soomaalida waxay ku mahmadaa hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligii ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligii ma daahiro doofaar waa uu najaas xaaraami weeye mar kasta waa xaaraan meel kasta haddii la geeyo ma hagaago nimankaas NSA-da u shaqeeya is absolutely absurd waxaana fahmi karin wey anigu kolle fahmi waaye aqoontaydi caqligaydi markaan la tashaday iyo maskaxday waaye aragnimadaydi kulli markaan la tashaday waa fahmi waaye see loo aamini karaa ninkii dadilka ahaa oo dhurwaaga ahaa dhurwaa marabi ma noqdo abadan see loo aamini karaa haddii la daynayo hala daayay waa another case dadka waa la cafiyaa ha la cafiyo hana toobad keeneen ummaddii ay laayeen ha ka toobad keeneen si publigana ha u toobad keeneen laakiin haddii lagu shaqaysanayo nimankii inta laga horgeynayo laleeyahay rasaasta qaata oo safka hore gala oo idinku halkaa ku dhinta wax aan ka qaba male laakiin xagee laga keenay waxa kan inay ka shaqeeyaan dowladda dhexdeed oo ay iyagu sirti gacanta ku hayaan that's disgusting waxaa kaloo aan ogahay niman jawaasiis u ah waddamo shisheeye oo soomaali ah oo la ogyahay inay bayrol waddan kale ka tirsan yihiin inay dawladda ku jiraan waxyaaba aan la aqbali karin baa jira waxyaaba runtii waddaniyad xumo ah oo dalka iyo baabi'iisa ka shaqeynaysaa jirta arrintaas waa arrimaha aan kaga soo horjeedo dawladda nabad iyo nolol oo aan taageero u ahay bal warkaa fiiri saasaa la rabaa inaad u kala hari karti waa inaadan ahayn xoolo la leeyahay oo meeshii la rabo loo kaxaysanay xagga ii raahaye xagga ii raahaye waxaa diidan tahay waa inay jiraan haddaadan waxba diidi karin xoolaha tahay dad baana ku maamushay laakin waana wax diidi kartaa waxna aqbali kartaa principle waa inuu ku hogaamiyaa principlekaaguna waa inuu yahay the benefit of the general public that waxaan anigu aaminsanahay that waxaan rabaa in la maqlo khayr badan baan idin rajaynayaa kulligiinna waa idin salaamayaa ilaahayna ha idin barakeeyo waana idin jeclahay insha allahu tacaala sheergareeya bahalka la yidhaahdo videoga sheergareeya dadkii lahaa ha gaaro
waliba dadka reer Muqdisho aan jecelahay aniguna aan ka soo jeedo asal ahaan haddaan si kale qabiil qabiil la iiga saaray in aan ka soo jeedo hadalkoodana xaq u leeyahay inaan u hadlo baan u hadlayay oo rabay inaan dhinac bal kale wax ka tuso oo aan la siyaasadeyn oo aan arrinta laga khaldin dadka ha la gaarsiiyo. Barakallahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.